الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كوسو دوادة برنامج كالميكروفون كشغل ليه. todobaad kaani uu ku xiiso badan yahay todobaadyadii hore waxaan ku falaqayn doonaa arimaha jacaylka anagoo mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka ku nool magaalada Muqdisho radio shabeelle aad baa ugu soo dhawaaday way wanaagsan wariyashooda maadaama ay ka hadleen arimaha jacaylka aad ay wanaagsan tahay arimaha jacaylka in laga hadlo marka arimaha jacaylka aad bay fiican yihiin marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku codsan lahaa aad ugu codsan lahaa in ay xaaskooda jacaylka dhabta ay ka ilaaliyaan jacaylka dhabta ee aad ugu ilaaliyaan jacaylka dhabta waxaana wuxuu leeyahay waa halis macnaheedu jacayl dhab ah ku abuurayna xaaskooda way xambaarayaan iridka guriga markay irid ka galaan way xambaarayaan timaha u dabaayaan way u qabeynayaan hadhowna waxay leeyihiin waa ku xanaaqay magaalada markay soo aadaan taleefankiga dhaaf iyo afar ilaahay ii baneeyay iyo ay leeyihiin macnaheedu waxyaabahaas inay ka ilaaliyaan xaaskooda afar ilaahay uu baneeyay waa inay afar ilaahay uu u baneeyay haaska guursadaan si qarsoodi macnaha naagtooda ay ogeen iyo naag kalaan guursaday ay iska dhahaan markaas laakiin markay guriga la joogaan ee badarka siinaysa iyo markay guriga ay joogaan ayay sadhiin ilaahay baa afar ii baneeyay iyo naa waa ibdaran tahay kaliga ma naag ka joogo iyo waxyaabahaas naagaha ka ilaaliyaan jacaylkana wuu jiraa jacaylka wuu jiraa waa mahadsan tahay ragga waxaa lahaa markii guriga la tagay kadib way isbedelaan taas maxaad maga aaminsan walaalay ani ma ogi wallahi laakiin bajaajile ani ahay macnaha bajaajile ani ahay bajaaj aan ka shaqeeyaa furay waa kana midiin soo qaadna waa iska jeclaanaa macnaha waa iska naaga shabis badanaa bajaajile aan la dhahay caas guriga waa noo joogaan hadeer laakiin hadeer baa macnaha kula hadlahay midaa soo jeclaaday aan soo qaaday seebiyaan midka soo qaaday bakaaran geeyay waa iska soo jeclaaday marka jacaylku waa jiraa naaga waa iska midaa soo qaada waa iska jeclaanaa jacaylkaas uu mahergaba jacaylka hergab maaha laakiin waa iska jiraa jacaylkan midaan soo qaadna waa iska jeclaanaa waa iska naaga shabis badanaa darawliinaana macnaha waa mahadsantahay soo dhawaa ilaa afar noo baneeyay macnaha waa ra'yigiina iska fiican macnaha qof bajaaj kugu soo raacay sidaad ku jeclaatay macnaha naaga aad sida hormaha naagaha sida hormaha naagaha soomaaliya way isbedeleen waxaa jirta macnaha meelahan shoobin shoobin iyo balaaya ismarmariyeen macnaha ragana anaga damca waana gali karaa damcana galaya macnaha gabadha quruxdeedii markaa aragna iyo meeshaan la geeyay markay la tiraaday iyo baageedii quruxdeedii markaa aragno jacaylaan galaay walaal lambarka ay sheegaal dhehena mid waxay ku leedahay lambarkaygu waa soo wici kartaa lambarkaygu waa kasaa midna waxay ku leedahay mise wici kartid walaal iyadoo macnaa walaal mise wici kartid igaq leeyahay ku dheheysaa marka waa iska damac badan anaga walaale waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa waaye gaari oo inatare hadda kor raacay oo dhuxul doonayo habeenkii markaa aaday booska dhuxusha aad tagay dhalinyarada dhuxusha waxay yidhaahdeen ulal qaata sagaaraan soo raadinaynaa anoo weligeen sagaara raadinin oo eele iyo waxaasna weligeen raadinin aan sagaarada raadiyey sagaarada saa u raadinayna sideed sacbeenimo ahayd tooshasha wadane mugdiyeena ahayd waa duur hood sagaarada saa u raadinayna doofaar godkiisan waxaa ku qabtay tooshkii doofaar godkiisa toosh ku qabtay doofaarkii waxaa soo baxay oo lix xaba camala godkii soo baxday marka doofaarkana tooshka uu necab yahay anuu toos isoo aaday macuusa watay marka faantiyo macuusta iga gishtay intay soo aaday oo faanti macuusta gishtay macuusta aa watay oo dhinaca ka geliyay faanti geedahu igu jiiday magaciigu waa harun maxamed abuukar harun waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo jacaylka maxaad ka aaminsan jacaylku waxyaaba badanaa ka aaminsanay waxaa ka mid ah jacaylka sidiisa booto waa aragtaa oo mataqaanaa mala dhihi karo waxaasaa ka aaminsantaa laakiin waxyaaba badanaa jiraan lagu tabanaya asi jacaylka sidiisa qofka markuu jacaylka haayo maxay tahay calaamadaha lagu dareemo calaamadihiisa waa calaamadihiisa waa calaamo badan oo leeyahay dhowr calaamo u leeyahay
qofka marka inuu qofkaas jecel yahay oo dareen uu qaado oo kale sida qofkaas inuu mar walba uu ka fikiro qofka uu jecel yahay mar walba inuu call gareeyo mar walba hool fursad iyo janis waqti badan inuu u raadiyo si oo qofkaas waqti uu siiyo janis u wada siiyo si waqti uu si wada qaataan maasantahay qof adiga ku jecel iyo qof aad jeceshahay keeba doorana qof aniga jecel iyo qof aniga aad jeclahay wallahi taasoo toba arrin weyn waay laakiin sideedaba waxaa fiican muhiimadda qofka inay isfahmaana fiican adi haddii la soo kala hormaro qofka aniga jecel yahay soo hormaro qof aan jeclahay hadda soo hormaro qofkaas aad alla qofka jecel yahay hadduu gadaalka imaado nasiibkiisa wuu cunaa ilaa qofka jeclaa ka weyn haddaan ku dhaho gacalisadaada hadiyad u gey hadiyad noocee u geyna gacalisadee oo hadiyad haddii u geyla anaaba hadiyad ugu filan ba hadiyi kale sii kiile qasab wax unbaa hadiyad inaa wax u geysid baan jeclaalay waxaan ku dhahay hadiyadaan ku siinayaa gacalisadaada hadiyad ala hadiyadaa jeceshahay sheeg waan kugu dhiibaya noocee hadiyad wallaahi hadiyad waxay tahay micnaha waxay ay rabto mise hadiyad aniga khaas ahaan u qaada ayada u geynay waxaan ku dhahay aniga hadiyada kuu dhiibayo waxaan ku dhahay gacalisadaada hadiyad adiga siinaysaa hadiyadan aanaa kuu diyaarinayo nooceen kuu diyaarin waayo waxaa ay diyaarisaa loo fiyooro la diyaar bis adi fiyooro qurux badan oo markaa u geeyo oo i jeclaanaysa si aan kalsooni ugu hel anaga reer yurub manahin reer yurubbaa u wax isku dhiibo oo jacaylka iyo waxaasi anaga reer yurub manahin soomaaliya ahna dhaqan diin islaam haysanaa ha wax kala sheego wax kala waayo kutubkiisi kutubkaanu geynaya se i jeclaanta wamaasata muqdishitaa joogto maxaa kugu yaaba wallaahi bilaahi muqdisho waxaa ugu yaabanaa wax badan waay bismillah mala soo koobi karo be hal iyo laba wax la sheegi kara ma ayaa maasata waa dhow magacaygu ibraahim axmed biix baa la yidhaha ibraahim axmed biixi axmed ibraahim lacagtii jecelka keebaa weyn sideeda horta dadkan hadda jira lacagtaa weyn ha sababtay tahay haddaad jacayl lacag haysato jacayl ma waayays mara qofkaa rabto waa helaysaa jacaylka lacag miyaa lagu iibsan karaa waa lagu iibsan karaa lagu iibsadaa jacayl walaalaha lacagaa kala weynaysiisa ma fahanta anigu waxaan aaminsanahay qofka labada walaalaha inay lacag kala weynaysiinayso lacagtuna inay jacayl ka muhiimsan tahay markaad waxaa leedahay jacaylka iyo lacagta lacagtaa weyn jacayl laakiin lacag laguma iibsado waa lagu iibsan karaa taas waa adiga ra'yigaaga waan kugu tixgelinayaa jacaylka hadda jira maxaad ka aaminsantahay jacaylka hadda jira waxaan ka aaminsanahay ana hadda inuu jacayl bu jirinaa ka aaminsanahay sababta taa qofka adoon jeclayn waa ku jeclaa buu kuleeyahay adna waan ku jeclaad leedahay taasna macnaha jacayl ma noqonayso fahanta qofka muhiimadda inaad jeceshahay waxyaalo badan manaha astaamo badan calaamo badan waa ka tusaa ma fahanta qofka waqti kasta inuu kula soo hadlo inuu manaha kusoo tixgeliyo inuu ku tixgeliyo kaas jeclaa la dhihi karaa ma fahanta laakiin qof mar kugu soo dhacdo kugu noqdo waa ku jeclaa ku dhaha kaas jacayl maaha kaas hadda dadka soomaalia hadda jiran u badan yihiin adi weli jacayl ma kugu dhaha ana hadda ilaa intaasan jooga jacayl may gu dhicin ma guursata may welina jacayl waad caafimaad qabtaa mi weli allah caafimaad qabaa zaa'id dareenkaga markaa qof adoo kale arka waaba kacaaba waa maadsan tahay haddaan ku dhaho gabar sidee ayaad dooran lahayd gabar dooro haddaan ku dhiilaha ilan waxaa dhahda weli jecelna ima gal welina maana guursan gabar noocee ayaa dooran lahay adoo kale la dooran lahaa qurcaye umaasataas soo dhawasha beeladoo magacaagu aada umaasantahay walaashi magacii waa cabdullahi xasan maxamed oo ka mid a dhallinyarada magaalada muqdisho cabdullahi jacaylka hadda jira maxaa ka aaminsantahay walaa runtii jacaylka hadda jira inkasta oo jacaylka hadda xaaladiisa ay noqotay daneysa haddana waxaan dhihi karaa mar walba jacayl dhaba wuu jiraa lacagtii jacaylka keeba guula doora lahayd runtii lacagtii jacaylka waxaan aaminsanahay aniga in hadda lacagta ay xog badan tahay maxaa yeele adoo gabar jeclaa muddo aa ka daba rafaadaysa waxaa laga yaabaa si sahlan in lagaga qaato gabadhaa jecleed dood waxaa jirtay wiil afar xaas guursaday iyo mid saddex xaas guursaday doodaasi maxaad ka aaminsantahadeed wallah aniga taas xaaslaha iyo saddex xaaslaha keebaa wanaagsan waxaa alle nolosha waxay ku qurux badan tahay hal qof inaad heshid mideeda kale jacaylkana sidiisaba qof mar inaad jeclaato maaha nolosha hal qof ayaa micnaha ku haboon tahay inaad la wadaagto qofkaas markuu ku anfici waayo ama markaad micnaha aad isfahmi weysaanna markaas aad qof kale raadiso laakiin adigoo qof wanaagsan helay oo waqti badan kaaga baxay haddana inaad qof kale micnaha aad hamisid taas waxay ila tahay aniga inay dabeecaddaas inay xoogaa qaldan tahay
هدي أنا أبو أنا كهلا معناها دمر كوعلو عن تاعنا معناها رجل عقى كدورتان هاد أبو أنا صم على هروحه يلي محد دمر إيد دجان كل قعلي قد ده هالشين دش هذا إنه كوس ده محد دبن إيد دجان دلون دار يجري ذن رقد ذي دل جوكس ذن ولي بيجي سيدكتن أبو أنا كلا نوجران لكن واحد من سنة جعل كدب تاعنا العقى حرنن أنا هاد جعل فرب بدن مركور وصام مرا إنه لش هذا وحنوم بدن أنك شيء كي كيرن هذا وقتي أن أنك شيء كي أنا هيسن هذا ما أنت رنتي وحنا أمسنا هاي إنه جعل هذا هست الحمد لله ما أنت ما شاء الله نقول شيء ده وأنا كسنت هاي قف كوه أبونا هنا وأنا هلاي وإلقى بصدق دب دبك دافتة دلني رضي وحابو باقي لا رنتي إنه مر وال امتحان إسيان أم بمدنان إسيان قف كأذي أنا كجعل قف كأجعش هاي إنه قف كل جعلي على غيابه لكن أذي قف كجعل مر والبوكود القاضنا وكو صبرة وان معنا مر والبنا وكوتنا سلة هذا هذا الكائن ده بس عظام قف عذيق جعش هي قف أسيء كوجعل كيف دور رنتي أنا قف إجعل عن دور لان محايا القف إجعل وحنقول هاي هدي حتى أنا كحنا أم بأن معنا وحكو سمع إنه دل ودل قادم كرو حس محايا الجعل كي أو أسيء قب قصبة هاي لكن قف أنا أجعل هاي وإنا معنا أنا مر والب أنا عن تنسولة سيد معنا نفت معنا نف وحجعل بأنا قف نفت هدي وحجعش هاي ويبأن تها مر والب متى ذكى جعلك سيدي سبا لوف ات فاست سايد الله جعلك اركتد كوادو كدشتا معناها قفك مركا ادو اركن وا جعلان كرتا لكن قفك اركتد كواد ايا جعلان كرتا ددك لاكت سومااليد وخاي دان وا كو ارك وا كو عاشق امه تاش تسويدا لكن اني وها امسنها قفك اركتد كواد بينا كو جعلان كرتو منتشين دا جوكتو وحيابه كو ويابك بدنا محاكم رنتي وحا يقول يا بدنا هدا بجاجل اها وحا يقول يا بدنا رنتي انا قف أنا الصعود أوقف موتاد كجرآن أركي، ومعنى عادة أو صعودنا. مر كان موتادي معنى عند هاي أنا ورني أنت حجر بتاعنا وحيوير. نو مرة كقاردتكم مش هاي هنا دقيه. هذا يجوجي وان دقيه. هذا ولا يا رنتاس. تو كسرع. وحيد سرع. دين عن جبوا يقول سرع. أصله موتاد كجر لا أركي. أنا من استعين ويا بنا إلا هاد تاسع معجزي ونقد. وما سنت السود ومر كلام. وهذا. جمال تعال كجور يمكوا قولي. والله. إلا هذا ويا حسوس أذكر أنا إله لكن كم أقول لسن ما هذا وقتي قوي وحلا جعلك جوهري مرنا ولا ميلا تمام سنتك والله وحلا ده قف جوهري جعلك جوهري كبره وحكبر معناه حنون وحياتها ساسة من سنة هني جعلك العقد كي بدور الله هذا حال ده الجوا حال ده العقد دور الله صوبته جعل حنوك سوى أرجنا العقد الأبانة أنا أرجنا جعلك نبته يلعقد العقد دور الله جعلك دبت جعلك دبت على دور سنه مله لكن ها سواء عادي قال لعقت لعقت دور له ما سنتها جعلك حد يجري محد كامس نغويو انترنتك جعلك انترنتك جعلك انترنتك مقوله والله كاس بقولك بتضواته فشلوا كل ما دام لكن جعل قروحديسا يو نولش صحده وهي كخيرنت قفكس اسكو فهمتيني ميك اسكلا جان قادين لكن امم لينا انترنت سوشيال ميديا كبلام انه ميل قروحون كدمانا اوكي انا جعل لو علم ما امسنت ها ما حديد حنون هير لوغارو هبينك قفك هذول لحد ليسين او المس ولي قاعد قف موعد ما هذا صبح قف غوري او عينا نقطا ان جعل هبيك قف غو دنبه ورتي لما هذا مركز دريمي انت مقدش جوجت حق ويا وحا يغو يا بدنا مقدش انت اجوغي مخرب كل اسبرتو هبينك 3 ساعه لو قعلي قعلس وما زت سود وما زت سود كو سودو شبل هذا مغعي مغعي انا كو بلاد سكريم محمد حرسي واه او كو دوا شبل سكري جعلك لعقته كيبا وين جعلك لعقته انا لعقته الى وين سبب سببته هدا لعق هيشيد وها من سنه هي كون قفو كجعلان انا هليست جعلك دبكا جعلك دبته لعق من لو دور سكر فكرك ثاني من سنه جعلك دبكا لعقته كيبا وا دور له انا جعل دب قف سي دب اي جعلي لعقا لعق ولا سكيله جعلك دبكا دور له جعلك دبكا اه وما سنت جعلك كوبي لاودا ما قولستا جعلك إنترنت كوبلاودان إنه قول استماع من سنان صوبته وحيته هاي قالت بلوشة إسكبرتين كل جاي ناس كحريرنا لا يا وايدت بدن أيو كله وده يكون حريرناش قبل ده عجورستو عيدو شقين ساعد جورستو هذا مركات جورت جوري عاتك تان ما كنت جوجين لا تشقده والله يعني فكر كاس فكرة يعني وح من سنة قف أني أصير ده كله شقين سنة سو نلاش جوري أو وح كسر دعينش والله أنا قف كاس إنه قطع غير ما هني ما ده لين جوري يفديش ق
qof wax soo barat haday tah oo ku taageeri laa nolosheed. Waad mahadsan tahay inaad hal xaas guursati inaad laba xaas guursati keeba. Wallaahi laba iyo hal waa wayarta aaminsanahay aye marka kareemkeedii awooddeeda aan leeyahay ay waqti wax walba waqtigeeda ku fiican ee hadda ani hal xaba guursalahay fikirkeyga. maxaad ka qabtay fikirkii ahaa wiilkii saddexda gabar guursaday oo facebook ga yaalay iyo kii afarka guursaday fikirkii maxaa ka aaminsantay? wallaahi aninkaas fikirkooda haddaan cabiro nimankaas jeebkooda ka hadlaynaa aaminsana ana jeebkayga ka hadlaa wax walbana calaf waaye calafka ayagana saddex siiye afar siiye ana hal xabi siiyaa aaminsana halkayga waxbaa dhaqaalaysa lahaa fikirkaygan. waa mahadsantay. wixii kugu yaabka badnaa maxay ahaayeen aa arag? wallaahi intaa magaalada joogo wax igu yaabka badan inaan arka ma umalaynaayo caadi qof faraxsan oo bashaasha oo iska socda inaan ahaa aaminsana. waa mahadsantay. soo dhow waa dhowaa baay maa taa qofaa jeceshahay iyo qof ku jecelkee baa dooran lahay? aniga qofi jeclaa dooran lahayno. sabab? waayo micnaha qofka ku jecel wuu ku danaynaa sooma. waa kaa jeceylkii lacagta kee baa u aniga jeceylka aaminsanaa lacag ma aaminsani maya maya jeceylka jeceylka aabaa jeceylka ahay aniga jecel mku bismillah maasha allah waa kusoo ilmo dhalaba aniga jeceylka ugu horey magu guuleysa misleeda hadda shan caruur aa u joogta ninkaan waka waa kaa aabaa jeceylkan ahay maasha allah jeceylkayga ugu horey waa ku guulaystay keyga labaad waa ku guulaystay keyga saddexaadna waxaa waaye waxaa u soo jeestay shaqo iyo waxaa u soo jeestay maaweelo kale. qalbiga saddex jeceyla ismarma ku dhacaa waxaa lahaa jeceylka kan koowaad waaye saasaan aaminsanaa aniga kan koowaad inuu yaha jeceyl saddexa ugu dhacda laakiin kan koowaad waxaa waaye nafta waxaa waaye qaas waaye kaas si qaas mu micnaha dhinac ka degay kaas ma uu qiyaasi karo waa kaa marka waa mahadsan tahay. dood waxaa jirta facebookga taagneed oo ah farxaaslaha iyo halxaaslaha kee baa wanaagsan adii doodaas ma la socday? waa la socday maasha allah doodaas maasha allah horta wuxuu ilaahay kuu qoray calaf wax walba waa calaf soo ma guurkuna waa calaf haddii labaxaasaa yeelo lahayd iyo haddaa saddex yeelo lahayd iyo haddaa afar yeelo lahayd wax walba calaf waa aniga laakiin weligay iskuma daynina xaas labaad micnaha aa yeeshto weligay aniga xaal xaasan ku ekaay saddex xaas inkastoo aa soo maray maasha allah haddana saddex caruura ii joogta sida xaqiiqda haddaan ka hadlo marka hore shan maxaa u dhahay? maya taas waxaa waaye iskaga mi buuxi ba meesha banaan buuxi eeda waa maasanta. waxyaabihi kugu yaabka badnaa inta muqdisho joogta maxaa ka mid? wallaahi muqdisho niyo ma la qiyaasi karo wax walbaa la arkaa soo ma qofka bini aadamka maskaxdiisa waxaa waaye dib haddii loo celiyo waxyaalo badana soo gelaayo hal iyo lawa maka sheegi kara taas. waa maasantaa. soo dhow bilaawdo magacaaga ku bilaaba. magacayga ayuub siraad maxamed waa ku dhowaay maasha allah waa ku maasan. ayuub weli jecel makugu dhacay? aada weyn oorme wallaahi in badan jecelka ay ugu horey adiga kulli waa un ku khasaarun adi ma aqaan adiga aniga waa howlaha khasaarada ay jidan jeceylkayga midooga ma sharxinta camal u noqday waa fal walba ay qaadan baa ku guul daraysa aniga. imise jeceyl baa samay? wallaahi saddex jeceyl saddex jeceyl waa ku guul daraysta. hadda maxaa kuu qorsheysan? aniga hadda ilaa maalinkan alaabteed isul saarto aroosi raba ka hor jeceyl ma samayn raba. jeceylka ma guurka ka hor u imaadaa mise guurka ka maya? wallaahi guurka ka hor u imaanaa guurka ka dambana u imaanaa labadaba laakiin inta badan soomaalida waxaa isaga qaldan waxaa laha jeceylka wuxuu imaadaa guurka ka damba laakiin intaadan guursanin ka hora jeceyl soo arkaysaa marka taa waxay ku tusinaysaa jeceylkiina guurka ka hor inuu imaan kara guurka dambana inuu imaan kara hadba qofka adi interactionka la samaynaysaan saa isu faantaanay ku xiran tahay. waa mahadsantahay. waxaa jiray dood facebookga ka taagneed oo ahayd afar xaasle iyo hal xaasle keeba adigu codee lahayd teena taa yarsan? wallaahi horta hadba ninka awooddiisa ku xirantay si uu awoodo umaanad garan kara laakiin waxaan dhihi lahaa horta dadka ku riyoonaya afar xaas iyo shan xaas horta kow basiga aasaaska hal marka heshid waxaa laga yaaba halkaas inay afar kaaga wanaagsanaata maxaan ku yihi hadaay afarna ay kaaga qurux badnaata ku kaafisa marka waxaan dhihi lahaa heesi sultaan sareer dhegeysigeed hala badne afar baad u dhigantaa hal dhaan dhihi lahaa afar baa u dhigantaa. waa mahadsan tahay. jeceylkii lacagta keeba awood weyn? jeceylki maxaa yeelay jeceylka aa arkay weli lacag kuma arag dad badan oo yacni waa jiraan iyagoonan ku jeclayn oo dareemayso od ogtahay danahood inuu waxay kaa rabaan lacag tahay kuu sheeganaa jeceyl laakiin dadka aa arkay ama i dareensiiyey jeceyl ama ani aan u dareemin lacag ahaan markaas wax ama lacaga nama dhex marin laakiin dad waxaa jirata oo baybikaashaanna kuu isticmaalan raba waa naga dareemaysaa interestigooda maalinka ijaabkaaga wax ka waayaan automatically way tegaan. qofka sida dhabta kuu jecel maxaa lagu dareema? sidu inuu kaaga fikira mar walba kuula socda xaaladahaada kuu ogaanaya yacni dhibkaaga dhan asaga dhibkiisa u yahay taa waay calaamada lagu ogaana maxaa yeelay maalinkaa xanuunsatuu kula dareemayaa hadba waa sidaas laakiin qofka isaga kaa maqan aanan ogeyn caawa waxaan ku barya aniga
qiimeyn karin maanta 24 saac gudood waxaan ku suganahay ma u maleeyna qofkaas inuu jecel yahay qofku soo waco isbuuci mar kuna dhahay dunidan ku jecelahay qofkas maxay maay maay taas ruwaad muslimsalka waxa waaye waa arday premier league week week dib wala daawada marka howlaas waa premier league waa jecel waa ka tagay premier league ku xisaabey waa ma sataay muqdisho inta joogto waxyeebi ku yaabka badnaa maxaa ka waxyaaba ay ugu yaabkoodnaa wallahi inkastoo aan ahayn deegaan muqdisho aan ahayn gobolada dhaxan ka imaaday gobolada dhaxan naftigeed gobol gadal gada ku dhashay gobolkaas ku dhashay aniga asalan gobolkaas ka soo jeeda walow hadda imaashayga daa imaanay aan ka imaad magaalada Moyale ee ku taala Kenya Ethiopia xuduudka dhexdeeda marka aragtid maxaan ku yiraahday waxyaaba muqdisho aad ka ajeeb ku ah qofaa wuxuu sameeynaa wuu ku taabanaya markuu ku taabta kadib taleefankaagi ama hanti ay isto ka qaadinay mana dareemays waxyaaba muqdisho guud waxyaaba ku arko waxa ajeeb ku ah aan ka yaabay taawa markuu waxyaaba halista ay ajeeb kaan dhig kara meel kale kuma arag muqdisho baan ku arkay magacaygu Cabdihaab ku dhawaad baan ku dhawaa Shabeelle Cabdihaab waxa jira dood Facebook ka tagneed oo ah ninkii afarka xaas guursaday iyo inuu wanaagsan yahay dadna waxay ku doodayeen inay wanaagsan yahay ninka halka xaasay adey maxaa ka qabta waxaan qabaa afarta xaas wax diinta u gashay weeye waan aaminsanahay hadii qofku tabar u leeyahay laakiin hadii aadan tabarteeda lahayn aad bay u daran tahay afar xaas la aan tabar leeyahay hal xaas la ka fiican adigu markuu waxaad aad taageersan tahay afar xaas la hadu tabar u hayaa jaceelka dhabta ah iyo lacag keeba dooran lahayd jaceelka aaminsan aanu waxaan nacfiyay ma aaminsanayn ha jaceel baan aaminsanahay guurka ka hor iyo guurka ka dambeeyo jaceelka imaada guurka ugu horeeyo imaada guurka ka hor ba jaceelka imaada waxa sababeeya qofka labada qof marka dareenkoodu kala maqan yahay ama ay kala fog yihiin ba jaceelkoodu waxa uu yahay mid saaida marka labada qof dareenkoodu isdhex galaan ama isku falgalaan marba marka dambeysa wax rabitaan iyo wanaag iyo mustaqbal uu reermo ya marka laakiin jaceelkii awal oo hintii daryeelka u baahnaa waa laga soo gudbeeyaa dhalinyarada maxay u dhahaan la'aantaada ma noolaan karo ereygaasi waxa markii qofku ka maqan yahay la'aanta ma noolaan karo wacni waa wax soo jiray ereyada soo jiidashada oo qalbigay jaceel ku haboon weeye laakiin qof kastaaba xilliga Ilaahay ku talagalay buu dhibanayaa wuu noolaan karaa wa ma sa tahay qof sidee baa jaceel qalbigiisa loo kasban karaa qofka qalbigiisa waxa loo kasban karaa inaad u isticmaashaa ereyada positive-ka ah oo aan negative ku jirin oo dabacsanay macaan loogu talagalay jaceelka waxa ereyadaas ka mid ah habiboon ku jecelahay waan ku danaynayaa la'aanta ma noolaan karo magaceedu aad iska daysay aad u isticmaashid magacyo kale oo qalbiga soo dhisa waa ma sataay wili jecel ma wilma bustay ugu dada maya xilli kulul bustay mars bustay ugu dada waa ka iga shakeyn kartaa qisadaas jecelkaas de qisadaas adigu de jecel bay ahayd iyo macnay de muhba taasna waa ku gulgaraad hadda waan ka caafimaad ha jecelka ay ugu horeeyay ma ku guuleysatay mise waa ku guuldareysa may ugu guuleystaan waligaa jacayl aan ku guuleysan ma qaadin ba mid aad jacaylka qaadid baa ku guuleysataa yes ku guuleystaa qof aan rimin ba mar doonto ana qof macnay de dhabtan ka hadlaa qofka dhabta ka hadlaana ma khasaaro waa ma santa imisa jacayl baa ku soo maray adu hadal labo ha labadii loo ku guuleystaa ku guuleystaa waa ma santa saddexaad aad gooyaa jabeelado magacaa ku bilaabay magacii waxa laada ahmed maxamed maxamuud ahmed maxaa lahaa kalsooni kalsooni waa dareen qalbi ka yimaada dareen qalbiga ka yimaado oo laba qof ka dhasho taas oo labada qof markii kalsooni markii laado waa kalmad saldhigad ugu dambeysa jacayl yahay laakiin maxaa jacaylka sababi kara kalsooni laba qofna isku qabaan waa dareen qalbiga ka dhasho waa kalsoonida waa mahadsan tahay xilligan aan joogno ee dhalinyarada jacaylka inta badan kuma guuleystaan maxay tahay sababta jacaylka inuu guuleysan xilligan wax ragaal laga dhisay sababta dhalinyarada guuleysan waa runta aan la sheegin ee dareenka qalbiga labada qof sale aniga adigaas baranay runa imishad ana run kuma sheegay ma na guuleysan waxa dadada barnaamijkan runta aan baarin waa sababta kalebtay in jacayl uu guuleysan waa adiga wili jacayl ma ku dhaca jacayl ha waa soo maray jacayl laakiin jacaylkii ugu horeeyay oo qasida aan ogahay kuma guuleysan jacayl aad lagu ma guuleysan laa wili mu wil meesa jacayl wax badan inta badan filimada hindiga aad daawan jiray sida filan liilada man muhabatay nasiib sirbato mujadilne ka jadilne tuna dilwaala dadka ku ciga jooda filimada uu jacayl badan waa filimaan hindiga jacayl ka dhana fiisi filimada jacaylka aad daawan jiray saad raadid qisa cajiib badan filimada marka sida man ama markaan daawado wala ilma jirin laakiin muhiimada dareenka ilanta keento waa wax qalbiga sabo inta badan dadka qaar ka xoga dhalanteed laakiin waxa amsanahay marka qofka jacaylka abaarun ba garan kara laakiin waxaanu laga waqsan karin aan
حنون شعيل وهذه قلبي كهذا داعي وعطاريق كقرط مجران وجران قسم ربنا حتى أنا هيسوق هذا وجران قسم هذا حتى هير وحوي قرسي أنا ما قاعد عن تيو قرا لكن ما صوب بندق هاي ما قاعد هنا صوب بندق ما تكون هاد سنت هاي واحد ربا رجع قسم يسي مجران مركز درينكو هاي محاكم ده رجع محاكم ده قبل ده ما أنا معلم محاكم ده بقت نسيب عن كبرتي مدينة هذه نحدي قنات كجعل فوتو هنا كبرلني نصيبنا قبر قبر كان الله بلانسنا سكينس بان سورو سوقنا فوتو ون لابد كنا يهت قبدي قبر يقع سبيت عرفتي دي كواد وانا دعي قف حب ما حاجة مركي إنه أفكر هذا جوز دمسك الأركة وانا دعي وانا أود وانا الله الله كلهم كحجة هي سان كعب روحيت أبو حلي القبر أبو حي ولا لي دايرتين ذلك أذن كعشرتي أمرتي دجارك أرنتي دماري عرفتي ده بالله وجمع هذا أقرأ أنك تروب سي سي أول ليجوش دي أمرتي دجارك أرنتي دماري أنا كو أروسنا أبد باريال يعني فرحت بدو دعنا كوري جيبي أمرت وقصة هذا غير بهذا لكن وقف كي مركا ويرجع غران كرا لكن كم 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 جورسين لكن ألبوم كم هو ها ما كان شو جس بعد مركين قبر دي مركز دم بشرتي نسيبونك بعد نفتي ده سب مع هيس ولا ما كان شو جس هيس هان مركين كوير لوقي وحالي هذا إما قال بورر إما قال قيسي اللي لما ركض يقول معانك تشعل كأيوه مريض كده سنتها هذا هروس سومري علم بورر الهذا يا وحن مرتك وهاي نظيف معانك أيوه قلبي كم يرعتيه مركان برتقة تكتو بلقى على قوم يرسى ما خنا تشوق عنه مدينة نافرية تشعل كمريك نجرم قرن ملا عمره بس هذا دار به لكن ما سو كوب لكن تشعل كوامد عجيبة ما سنتها تشعل كي العك تكيب أبود مهما دوين العك مركز سؤال هلا لكن مهما دوين قف يجعل قف أنت قف يجعل قف عن جعل أنت أنا دي اللي بتجعل سكربي قف يجعل يقف عن جعله ما أمس برشيد قف يجعل إن لو سوى جسمه أمس أنا قف كاجع شهور هذه أنت بان وعلى هذا معوها نفتي ذو نفبي ربتان نفكر نفكر علشان وروح عكس وسكا لكن مهما ذكبات جعلك اللي عت جعلك أود بان ما الله لا يمدك مدك قدامك مدك قدامك ميس بدلا جعلك إيه كل سنين دواشدا أقول جعل بسم الله جعل سبلا زايد جعلك وهر ميلو مسؤول والله وإله إنك استوى دواعي وربي حكم ده دواعيدي مسكحنو ورير عاجز مشغول يمسو كو قاتينا جعل كسي والله دورسن الا لا بعمل وما ستاي وما حي كلسوني كلسوني دو وايس فان كلكعيل يو ددكيو اسكو كلسونادو ودا شيكين شخه بدن او قفكه يو نينكي نايت ام ويلكي جبد كد احمرت اي كلسوني كو ما كرتا جعلك انترنت كبلاود ما غوليستا والله سئلتها انو غوليستا امالينا كان سوين كان حافظك في عين ما عدا صوبته يا هذا جعلك هذا كجر يا حريرك هذا ودا اه وحايه حريره اف بي ام فيسبوك كبرتي الا هذا نو صار دور سنه الى 3 سنه ودنبين ما حاس لها غور جعلك سوي كسوق ان شاء الله وحرجينا انه غوليستو او نقنو مرويسي ام بانين ناقص خو او خول ود دغام غري ولا دغ جعلك يو لعقته تيبا جعلي لعق انت واحد بالعقته كنت انا لعقه قادن لا هذا العقل اللي احتروا وقدنا عيالك هي العقل العقل قدنا هذا انا ذوك بدل العقل اديس كده كو كان احنا ندير وقدنا ما سنت هاي ما هو يا بو انت مقدش وحا ايغو يا بدناي مقدش انت جوي هذا كور اني مره لو قدم عن نور دغرنس او اس كنترول اكتيد ميد با عاس و كو استاجي دغح انتو توري ام بقره او كو دخل لاي دغح انو كو برت اسكو دين تاس ايغو يا بو انت مقدش soo gabagabeynaya barnaamijka mikrofoonka shabeelle barnaamijka waxa idin la socodsiinaysa aniga ah shukri nur todobaadka xiga inta aan ku kulmi doono aniga iyo dadkayga la qayb galay sida ay nabadgelyo